Yes, yes, yes. We are back. Akhyaarta. Assalamu alaykum. Akhyaarta. Today waxaan nihayna filim usub. Challenge. Video usub. Yeah. Challenge also ma aha challenge-yadii hore u bartay. Challenge-gan waa ku duwan yahay sida uu u waxaan noqonaysaa dadka markaan wa arkayna qofkii adag maal lahay. Bas bas aduu tartamaa. Laakiin bas bas caadi ma aha. Indhuumi da oo waxaan kuleel. Indhuumi kuleel. Yes. Aan soo gadane indhuumidaas aan hadda waa karinayna. Basil or Japanese meal. How long? Chinese indomie. Noodles. Yeah, noodles and indomie. Ma, ali indomie, ali indomie. Ane ma okay. Martas na da kiri ne na. Khof la ka halo leh hai. Ki word mai wai. Ya ki word mai of wah balam ko ano. Okay. Ada wahak sa khof ta an ina hor mare wa uga ina hor mare o kul ana. Ani wili mi kasesi na khiyat. Nak wa ab sakin nak. No, I'm not sure what I'm talking about. Yeah, I'm not sure what I'm talking about. Okay, I'm not sure what I'm talking about. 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 I'm not sure what I'm as it aha ina sameeyo okay adi ani aan badiyo waxe ana asuulaha oo sameena okay ko basta dan kadiina kadib marka cuneena ni sheegayna qof wuxu sameena du hadii laga hormar adu badin way maana hata let's go to the chico so jeedin akhyaarta wax kasto adiyan biyo karine oo karina this is the basketball. Do me that. Father, I'm telling Krishna Muhammad to kiss of Krishna. Let's go. Okay. Tanina wa teed. Okay? Wahmil ahan. Mufur muskana lo furana. Yeah, mufur karo. Do you see this? Asine, moha so iso khalna. Woo! No! I'm Okay. Okay, I had so JD. Baasa wili waa baasa caadi hada geedeedan ku dareyna and then yes we will come how are you kan waxa ku jiro hay fertas mix waaye waxa ku bas kan wada ne kan waa bas baasta okay kan waxa ku jiro maxay tahay xawaaji waxaan smaaday يا ما حال حسب إكياء أولح أخيارته وحيره مسك دادي كان هذا بلا إنه وحيره ليه إيوه أنا حامله يا كالي كالي لكن كبير إنه كنت أصنع في عنصة والله سبيكسي في عنا أمسي توي ساحب هادو برو بي إن كنت أسوي لي أفصل سعر مو جدي إيه محاو حمدي
xidmada baastada biyo inaan ku darsada ayaa sooda biyo kulaad okay akhaad biyaa soo kulaan oo imaana bisbaaska dubsanka iyo galooya akhyaarta dus challenge wax waaye qofka uu baastada dhameeyo ama qofka wax badan cuno aa raaya biyo la-aanya biyo haddii cabtid bes biyo amacaan haddaa cabtid way ku dhamaata aya aada maxay uxijeena haddaa iyareysa waxaad ahee dhagaha qabsana dhinacaas istaagay haya bes leya filin kale intay ku xiran tahay video kale intay okay wax kad marta ani waa u naxariisanaa caafimaadka jeclahay saa darteed waxaa dhahaa haddii laga badiyo caano dhama cabis caanaha ma cabis biyina ma cabis saasaa ku joogay taas ama caano ama biyo hal dooro okay caano ma cabis caano ma cabis okay waa ku raacsanaa adana ani akhyaarta hadaan ku badiyo waan ku badi doonaa insha allah soo dacay inaan ku badiyo hadaan ku badiyo asoo irkiis uu jiro oo khawayska aada biyoon ku shubo asadan okay right on okay you ready yeah this beam I could hadii aad ku soo ku dhamaato okay bismillah bilaaw كم هي القش محلاتكم هينغا القش جاعب الله كل يا وحي kulay waxaan u kulay inaan taa ma umadeenayn waa waxaan rabaa inaan khayaano kan geeskay soo ifta na u dararo mar kulay la butay ma khayaana waa una xariisana waxaan falsa dhigay dadka waxaan u leenayn halkaan in aan u kooshaan hala u kuridi haye bas mi am joojine laad ma joojisne ilaa joojine ne marse ku dhacay albaasadaada yarteeda badan wallah abbi abbo noqsinaa daalka waa jihada illa sleep wallah ma ku ficna mis iyo waxa hadda uur ka soo baxday shini khud furay uur aad ka soo uur aad ka soo baxday inta roso ama bii fakkareysay kulayaysa
umadeena inuu caway uu ifayaama oo faraxda nee ma jirto anuu caweysa anuu dhigaysa waxaan caway habobsin nahay joogsan in aan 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 ama toos u jooji cook love okay intan aanu egtahay okay toos u qabsna waaba ficneed jima wad hada dhawki imaade okay akhyaarta like share subscribe hadaa hadaa nuu subtayna so dhawaw subscribe to Daawo please inshaallah hadaa rawin inuu video kumoodin jaraska kambaleelka tak
si shido inshaallah. So yeah, wa inoo mar kale inshaallah. Peace out yo. Adiyo salaam.